magaalada London ayaa lagu soo dhaweeyay taliyaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya maxamed aadan jimcaale koofi garoonka diyaaradaha uu ka soo degayay ayaa waxaa ku soo dhaweeyay qaar ka mid a jaaliyadda soomaalida isagoo sheegay in ujeeddada socdaalkiisu ay tahay martiqaad rasmi ah uu ka helay hay-adaha ammaanka ee dowladda waddanka britain mudane koofi ayaa muddadii ugu dambeysay socdaallo ku mareeyay qaar ka tirsan dalalka caalamka oo ay ku jiraan kuwa geeska afrika ujeeddada ugu weyn socdaalka mudane koofi ayaa lagu sheegay inay tahay dalalka aan weli si rasmi ah u aqoonsan baasaboorka dowladda soomaaliya in laga dhaadhiciyo in baasaboorka iminka uu ka duwan yahay qaababkii hore ee loo bixin jiray iminkana uu ku jiro gacan aamina sidoo kale mudane koofi muddadii uu xilka hayay waxa uu qayb weyn ka qaatay horumarinta shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan dhinaca aqoonta iyadoo qaar ka mid a muddadii ugu dambeysay tababaro ay ku qaadanayeen eraboorada caalamiga ah ee magaalada london iyo qaybo ka mid a dalka waddankan britain iyagoo tababar lagu siinayay qaabka looga shaqeeyo immigrationka ama hay-adaha socdaalka iyo sida loo ilaaliyo baasaboorada kuwa saxda ah iyo kuwa qaldan ee mararka qaar ay isticmaalaan dadka iskaga kala gooshaya dunida dacaladeeda mudane koofi ayaa sheegay muddada uu joogo magaalada london inuu kulamo la qaadan doono qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda immigrationka waddankan britain iyo sidoo kale qaybaha ammaanka waddankan iyo jaaliyadda soomaalida.